salaamo saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan halkan waa janalka dabagalka wararka waa 2 bisha Juun sanadka 2021 waxaad si toos ah inagala socotaan baraheena bulshada sida Facebook iyo YouTube-ka qodobada ugu doorka roon warkan idin haynana waxa kamid ah qaar kamid ah wadamada beesha caalamka oo farmaajo u sheegay inuu iska tago isla markaana uusan isku soo sharxin mar kale xilka madaxweynaha Soomaaliya natiijadii ugu horeysay ee doorashada golayaasha deegaanka Somaliland oo shaaca laga qaaday iyo xisbiga kulmiye oo wacdara dhigay musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya oo fantasiyo iyo kulamo isdaba jooga ka wada Muqdisho kadib guushii ay ka gaareen ka hortaga qorshihii muddo kororsiga haddaba muxuu ahaa ujeedka kulankii xasaasiga ahaa ee xalay dhaxmaray xubnahani dawladda Soomaaliya oo si adag ugu jawaabtay Kenya iyadoo sheegtay in Kenyaanku ay quus taagan yihiin isla markaana ay darbiyada madaxa ku dhufsanayaan wasaaradda dawladda oo laga jaray lacagtii socodsiinta shaqada haddaba maxay tahay sababta xog ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan baarlamaanka Jubbaland oo ansixiyay golaha wasiirada iyo Axmed Madoobe oo ka mahad celiyay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed oo fadeexad dhaxda kaga jira kadib markii cod sira laga duubay isagoo ku sheegaya geeri ayaan ka xiga inaan xukun ka wareejiyo intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka haddii aad naga daawanayso barteena Facebook oo aad ka mid tahay saaxiibada ku cusub fadlan soo follow garay muuqaalkeena like saar share garay oo la wadaag saaxiibada si lamida sidaasi haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka subscribe saar sidoo kale muuqaalka like saar qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada oo aadna ku maasantihiin taageerada aad la garab taagantihiin janalka dabagalka wararka annaguna waxaan diyaar u nahay inaan mar kasta idiin soo gudbino wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka goordhow arrimaha doorashada Somaliland oo natiijo hordhac laga soo saaray ayaan idiin soo gudbin doonaa balse aan ka horeysiino war xasaasiya oo soo baxay kaas oo tilmaamaya in qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka ay diidan yihiin in farmaajo mar kale uu isku soo sharxo xilka madaxweynaha Soomaaliya cilawreed lagu kalsoon yahay ayaa warbaahintu u sheegay in qaar ka mid ah wadamada beesha caalamka ay u sheegeen madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhamaaday inuu ka tanaasulo musharaxnimadiisa farmaajo ayaa fariintan loogu gudbiyay kulan gaar ah oo dhaxmaray isaga iyo qaar ka mid ah wadamada beesha caalamka waxaana kulankan ka maqnaa wadamada ugu tunka weyn beesha caalamka ee sida weyn saameynta ugu leh siyaasadda Soomaaliya sida Mareykanka iyo qaar ka mid ah wadamada Yurub xubnahan ka socda beesha caalamka ee la kulmay farmaajo ayaa u sheegay inuu ku guul dareystay in dalka uu ka qabto doorasho xilligeeda isla markaana uu horseeday dalka fowdo iyo qalalaas amni taasoo dib u dhigtay bilihii la soo dhaafay horumaradii Soomaaliya ay gaartay sanadihii hore waxay u sheegeen in loo baahan yahay siyaasi cusub oo hogaamiya Soomaaliya maadaama aragtida wadamada beesha caalamka ay ka haystaan farmaajo ay ku kala qaybsan yihiin qaar ka mid ah wadamada ugu tunka weyn beesha caalamka ayaa taageersan farmaajo halka kuwa kalena ay ka soo horjeedaan in mar kale dib loo doorto wadamada la kulmay ayaa sheegay in danta dadka Soomaaliyeed aysan ku jirin in farmaajo uu soo laabto maadaama kaalmada ay siinayaan wadamada beesha caalamka ay ku kala qaybsanaan doonaan taasoo sababi doonta in wadamada qaar ay si hoose dagaal siyaasadeed ula gali doonaan farmaajo haddii mar kale uu guuleysto waxaanay sheegeen in arrintaasi ay dib u dhac ku tahay horumarada ay Soomaaliya doonayso inay tiigsato farmaajo ayaa si cad ugu gacan seeray dalabka loo gudbiyay waxaanu ku adkaystay inuu isku soo sharaxayo xilka madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday in si dalka doorasho kaga dhacdo uu kaga tanaasulay qodobo dhowr ah oo dawladda Soomaaliya ay ahayd inay jihayso arrintani ayaa ka dhigan in haddii farmaajo uu ku guuleysto in Soomaaliya uu mar kale madaxweyne ka noqdo ay wajihi doonto 4 sano kale oo beesha caalamka ay ku kala qaybsanaan doonto taageerada Soomaaliya geesta kalena natiijadii ugu horeysay ee doorashada golayaasha deegaanka Somaliland ayaa shaaca laga qaaday goordhoweed soo baxday oo la shaaciyay natiijada doorashada golayaasha deegaanka degmooyinka ugu horeeyay ee Somaliland natiijadan oo hordhac ah ayaa waxa ilaa iminka soo baxay natiijada degmooyinka soo socda oo xubnaha ka sharaxnaa saddexda xisbi ay kulmiye wadani iyo cid ay u kala heleen sida soo socota degmada Garaadag wadani 3 ayuu ka helay kulmiye ayaa 4 helay oo cidna 2 ayuu helay degmada Saylac 12 xildhibaan waxa loo kala helay kulmiye 4 wadani 4 oo cid 3 degmada Lughaye waxa uu cadara ka dhigay xisbiga kulmiye 5 xubnood ayuu ka helay wadani 2 oo cid 2
golaha deegaanka degmada xudun xisbiga kulmiye ayaa wacdara ka dhigay 7 xubnood ayuu ka helay wadani 2 ayuu helay cidna waxba muusan ka helin wararka kale ee ku soo kordha doorashada Soomaaliland warkeen xigayeed ku daawan doontaan markana midowga musharaxiinta kulan ay ku yeesheen Muqdisho hadaba muxuu ahaa ujeedka kulankaasi xubnaha golaha midowga musharaxiinta ayaa xalay kulan gaar ah waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho kaas oo kaga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan marxaladda kala guurka doorashooyinka 2021 kulankani oo inta badan goobjoog ay ahaayeen musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ayaa waxa gudoominay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah gudoomiyaha golahaasi intii uu socday kulankan ayaa waxa lagu soo qaaday xaaladii ugu dambeeyay dalka si baarimaha siyaasadda iyo doorashooyinka maadaama heshiis la gaaray ujeedka kulanka ayaa ahaa mid isxog waraysiya sida uu shaaciyay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qoraal kooban soo saaray shirkaasi kadib waxaan iska xog waraysanay marxaladii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka iyo doorashooyinka la filayo in dhawaan ay bilowdaan ayuu yiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed siyaasiyiinta mucaaradka ku midaysan golaha la magac baxay midowga musharaxiinta iyo maalmihii la soo dhaafay kulamo siyaasadeed ay ugu dabaaldegayeen guusha ay ka gaareen qorshihii muddo kororsiga farmaajo waxay ka wadeen Muqdisho kulankan dambe ee xalay dhacay ayaa si ku soo aadaya xilli ay musharaxiinta ay u gudbiyeen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble xubnaha ay cabashada ka muujinayeen ee ku jira gudiyada doorashooyinka dalka ee heer federaal Soomaaliya haatan waxay galaysaa doorasho isugu jirta tan baarlamaaniga iyo mid madaxweynaha taasoo heshiis buuxa ay ka gaareen dowladda federaalka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir sidoo kalena mucaaradku qayb ay ka yihiin tartanka doorashada dhanka kale Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hanjabaadii Kenya iyadoo sheegtay in Kenyaanku ay quus taagan yihiin sargaal sare oo Soomaaliya ayaa jawaab ka bixiyay hanjabaada ay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ku sheegtay inay qaadayso tallaabo cusub oo gebi ahaanba ku joojinayso dowladda Soomaaliya kuwaasoo hadda u furan hay'adaha qaramada midoobay iyo kuwa gargaarka bini'aadanimo kadib markii laga xiray shacabka Kenya ayaa qoraal ay u dirtay ku wargelisay dhammaan ergooyinka diblomaasiyadeed hay'adaha qaramada midoobay iyo hay'adaha caalamiga ee ku sugan Nairobi inay ogaatay in si qaldan iyo arrimo siyaasadeed ay u isticmaaleen fasaxii loo siiyay dowladda Soomaaliya isaga oo ka jawaabayay hanjabaadda Kenya ayaa sargaalkan Soomaaliga waxa uu sheegay in Soomaaliya aan si rasmi ah loo wadaagin qorshaha Kenya ay dowladda gargaarka uga xiri karto hawada sargaalka ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay hanjabaadda Kenya ka aragtay oo kaliya warbaahinta bayaanka Kenya nama quseeyo wax walaacahna naguma hayo waxaana Kenya ku wajihi doonaa sida ay doonayaan u yiri tani waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya aysan hadda kadib doonayn in wada xaajood ay la gasho Kenya marka ay noqoto dowladda sargaalkan ayaa intaas ku daray in Kenya ay calwaageeda la xiriira xiridda hawada kala duldhacaysa diblomaasiyiinta si ay Soomaaliya uga cadaadiso in wada hadal ay la gasho taasoo Kenya ay doonayso in qayb uu ka noqdo furista qaadka Kenya ee Soomaaliya ay joojisay Kenya quus ay taagantahay hadda ayuu sargaalka dowladda Kenya ayaa 12 bishii May waxay mamnuucday dhammaan duulimaadada tagaya iyo kuwa ka imaanaya dalka Soomaaliya marka laga reebo kuwa qaramada midoobay diblomaasiyiinta caalamiga iyo gargaarka bini'aadanimo kadib markii dowladda federaalka ay diiday in dib ay u fasaxdo qaadka Kenya dhanka kalena wasaaradaha dowladda ayaa laga jaray lacagtii socodsiinta shaqada tani wixii ka dambeeyay markii wasiirka maaliyadda Soomaaliya sheegay in dowladda ay wajahayso dhaqaale la'aan xoog leh waxa jiray in lacagta qaar laga goostay wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in dhammaan wasaaradaha xukuumadda iyo xafiisyada kale ee dowladda qaarkood laga joojiyay lacagtii la siin jiray ee socodsiinta shaqada running costiga waxaana sababta lagu sheegay inaysan dowladdu awoodin lama oga saameynta ay shaqada dowladda ku yeelan karto lacagaha loo waayay wasaaradaha dowladda ee shaqooyinka kala duwan qabta Cabdiraxmaan Ducaale Bayle wasiirka maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta bishii Abriil sanadkan warbaahinta waxa uu sheegay in dowladda dhaqaale la'aan xooggan ay soo wajahday isagoo yiri sagxadda ayaan joognaa wax lacagana gacanta kuma hayno warbaahintu waxay ogaatay in bangiga adduunka midowga Yurub iyo dowlado ay ku jirto Sacuudiga ay joojiyeen lacagtii ay ku kabi jireen dowladda Soomaaliya waxaana sababta lagu sheegay in madaxweynaha madaxda dowladda uu dhamaaday muranka siyaasadeed ee doorashada iyo ku tagrifal awoodeed oo ay sameysay dowladda federaalka Soomaaliya dowladda Sacuudiga ayaa horay sidan oo kale u joojisay miisaaniyad 10 milyan ah oo siin jirtay Soomaaliya markii uu socday go'doomintii Qatar hase yeeshee waxay dib u soo celisay markii uu hagaagay xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudiga iyadoo lacagtiina ka dhigtay 5 milyan oo dollarka Mareykanka iyadoo hadda heshiis laga gaaray doorashada macadda haddii dalalka reer galbeedka ay dib u fasixi doonaan dhaqaalihii ay ku kabi jireen miisaaniyadda dowladda Soomaaliya
geesta kalena baarlamaanka Jubbaland ayaa ansixiyay golaha wasiirada Axmed Madoobana waa uu ka mahad celiyay xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa ku meelmariyay golaha wasiirada cusub ee maamulkaasi oo dhawaan uu magacaabay Axmed Maxamed Islaam Madoobe kulanka baarlamaanku ku ansixiyeen xukuumadda cusub ayaa waxa soo xaadiray konton xildhibaan waxaana ogolaaday xukuumadda konton halka hal xildhibaan uu ka aamusay managerin waa xildhibaan ah oo diiday ansixinta xukuumadda cusub ee Jubbaland madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa golaha wakiilada kaga mahad celiyay sida aqlabiyada leh ay u meel mariyeen xukuumadda cusub madaxweynaha ayaa tilmaamay in howlo waaweyn ay hor yaalaan xukuumaddan ay kamid yihiin horumarinta dhaqaalaha shaqaabuurka dhalinyarada iyo maamul daadejinta isagoo xusay in howlahaas oo dhan iyo kuwa kaleba door wanaagsan ay ka qaadanayaan dardargelinta shaqada ay tahay in xukuumadda ay ku qabato mustaqbalka dhow iyadoo kaashanaysa bulshada Jubbaland Axmed Madoobe intaas ku daray in isla xisaabtanka iyo hubinta wasaaradaha ay shacabka ugu adeegaan sidii la rabay ay noqonayso arin mudnaan gaar ah leh si loo gaaro himilooyinka shacabka reer Jubbaland ee dhismaha dawladnimo u adeegta danahooda Axmed Madoobe ayaa gabagabadii gudoonka golaha iyo xildhibaanada ku amaanay sidii u fududeeyeen in hawshaasi baaxad leh ay xukuumadda cusub gudagasho ugu dambeynna ninkii Abiy Ahmed ahaa codsir ayaa laga duubay isagoo waliba leh geeri ayaan ka xiga inaan xukunka wareejiyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed oo kulan gaar ah la lahaa hoggaanka sare ee xisbigiisa ayaa laga duubay cod halis kaas oo kaga hadlay mustaqbalkiisa hogaamineed ee wadankaasi Itoobiya Abiy ayaa codka laga duubay ku sheegay in doorashada soo socota ee dhacaysa 21 bishan ay ku guuleysan doonaan isagii xisbigiisa haddii kalena uu dhiig daadan doono sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday inaysan jirin cid dhisi karta xukuumad ilaa 10 sano ee soo socota isaguna uu sii joogi doono xafiiska waxaan dareemayaa xaqiiq la xiriirta walwal badan oo nooga imaanaya siyaasiyiin kooxo kala duwan iyo warbaahinta kuwaas oo doorashada u galaya si ay xukunka u qabsadaan aadna u doonaya meel kasta ay joogaan way noo dhow yihiin waana fog yihiin ayuu yiri Abiy Ahmed waxa kale oo inta sii raaciyay ma jirto cid awood u yeelan karta in dawladda ay soo dhisto 10 sano ee soo socota geeri ayaana ka xiga intii aan xilka wareejin lahaa yiri iyadoo intaas kadib codka la soo duubay laga maqlay sawaxan iyo sacab isla socda ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa sidoo kale waxa uu codkiisa muujinaya inuu ku shuban doono doorashada ka dhacaysa Itoobiya isaga oo bogaadiyay kooxda ka shaqeynaysa doorashadu ay dhacaysa kooxda aan sameeyay shaqo adag ay qabteen waxa dhici doona dhimasho iyo dhiig sida ay doonto ha ahaatee shaki igama jiro inaan ku guuleysanay doorashada waliba qaab sahlan ayiri Abiy Ahmed codkani oo halis weyn ku ah dimuqraadiyadda dalka Itoobiya ayaa si weyn u gilgilay Itoobiya oo sanadihii u dambeeyay wajahaysay xaalado adag oo ka dhashay dagaaladii ka dhacay waqooyiga dalkaasi gaar ahaan gobolka Tigray ay weerareen ciidanka dawladda dhinaca kale xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka hadlay arrintan waxaan uu sheegay in codku uu yahay mid la isku keenay iyadoo la adeegsanayo codad kala duwan si kastaba dawladda Itoobiya ayaa haatan wajahaysa xaalad adag iyadoo ay ku kacsan yihiin qowmiyadaha qaar sidoo kalena ay u sii dheertahay dagaalka ay kula jirto TPLF guudana saaxiibayaal waa naga inta warka channelka dabagalka wararka haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada sida Facebook iyo YouTube ka mid noqo saaxiibada ku xiran ee joogto u hela wararka halkan aan ku baahino waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena mid ka xigeentan ku kulmi doono nabadiino oo kulante iyo amaan Allah